بولشا كاستابا انتا اي قاطا كاركا اي عودينتي دي خيار كدو نغنية مركا وحا نغو باقيا بولشا دا نغو ان متلنو دياشا ونهاي ان ميد ياريا ميد وينبا عدي اي ساكتاي تيو هورا ما انتا اناني سيگين وحاد كو عيل بيحي كارتا وحاد عدا دونتا اد كو دوران كارتا وا كاركا عودينتا انو قادنوي سلدان داكر حسن او كمي ده بحدا دقنكا سومالي لان او شير جرايد كو قبتاي هوتيل دالي مغارة دا برعو ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada uu ku madalo sadalada waxa ugu baaqay inay qaataan kaararka diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliland oo la filayo 28ka bishan inay ka qabsanto guud ahaan ba Soomaaliland Sultan Dakir ayaa bulshadaasi u sheegay inay qaataan kaararkaasi maadaama ay tahay masiirka muwaadinimo ee ay ku codeynayaan waxana kamid ah hadalkiisiisan ninkasta oo qaangaar iyo kabar kasta oo qaangaarba inay qaadato oo fursada qaaliga distoriga laga faa'iideysto muhiimada koobad waa inta weey aan talabaad waxaan si khaas ah aan rabaa halkaan oo gala hadlo bulshada aan ugaan ka soo jeedo ee odogeeda aanahay ee ku sugan lixda gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkoodaba inay fursada runtii qaaliga ah ee distoriga ah ee codaynta ah inay qaataan qof kasta oo ka mid ah waxaan ogsoonahay doorashooyin baa dhacaya doorashooyinka dhacayaana waxay ku dhacayaan khiyaarka qofka uu leeyahay bulsho kastaba inta ay qaadato kaarka ay codeynteeda iyo khiyaarkeedu noqonaya marka waxaan ugu baaqayaa bulshada anagu aan matalno odayaasha u nahay in mid yar iyo mid weynba cidii ay seegtay tii hore maanta inaanay seegin waxaad ku ciil bixi kartaa waxaad cidaa doontaad ku dooran kartaa waa kaarka codeynta aanu qaadano weey waa la isbuun tirsanayaa tirada qofka iyo tirada ummaduba waxay ku soo baxaysaa inta aanu qaadano kaararka marka waxaan leeyahay ha loo samro ha laga faa'iideysto saddex cishaa inaga xigta bilowgay bilaabmayaan 28ka insha allahu tacaala marka muhiimadda koobaad waxaan haddana aan hagan uga hadlayaa waxa weeyaan inaanay ina seegin haddaad degmo ku sugan tihiin iyo haddaad miyi ku sugan tihiin iyo haddaad magaalo ku sugan tihiinba inaad wada qaataan kaararka waxaan ognahay duruufo fara badan baa jira waxaan ognahay xaaladda siyaasadeed halkan ka taaganahay baan ognahay cidda aynu rabno iyo ciddii wax noo qabanaysaa waxaan ku soo saari karnaa waa kaararka qaadano codayntaan qaadano weey marka dhammaan bulshadeeda waxaan ugu baaqayaa meel kasta ku sugan yihiinba inay qaataan kaararka oo aanay seegin insha allahu tacaala waa fursad saciida ah weeye oo qaaliya weeye ciddii qaan gaadhay iyo ciddii kaleba insha allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu celinaynaa mar walban ugu baaqaynaa inay qaataan kaaranka codaynta ee codbixiyaha qaatan insha allahu tacaala koley ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barayaa si nabadgelyo ah oo xasilooni inaynagu dhammaato oo aynu ku dhammaysano insha allahu tacaala caam ahaana bulshada waxaan leeyahay nabaddana ha laga wada shaqeeyo ha loo wada diyaar garoobo ha lala shaqeeyo komishinka doorashooyinka qaranka oo si deggan oo wanaagsanna ha loola shaqeeyo iyaguna xilkooda ha u gutaan si cadaalad ah oo sinaan ay ku jirtaa gutaan nuux maxamed cabdi CBA TV Pro.